शुरू दी से कुछ वाबेन بين علي شيخ ميا قرح ذاك يا بين مرك تتكم على ملا حتشين بين كولا تتكم على امير كتشوغو ويسق القران سيدي شيب شيب كهو كل وهلان وريا ما وريا ما يو ما يو ما انت قول انا لهين با وخا يغ سو قريسي ني هو رير كوميتي غبا دايداس اي ما او قرنتا غبا داس اي ما او قرنتا ماركتين غبا داس انا غورسدا ربا xeerkeeda rabaa inaan ka doonto waa nino nag waa 50 xataa ma dhihi karo waaye tolkee gabadhaasaa lee doono shiikh yaa hadda soo gelaya shiikh subxaanallah baa soo gelaya shiikhyo badan baa soo gelaya shiikh sheekh wax baa soo gelaya shiikhyaal shiikh sundus sundus oo soo xirna sacbaar kadib kuma jiri maagno isku guurina nawaanin tan iyo maanta way caynayeen tan iyo maanta leef kasta aqalwiig leef aqalwiig igaga daba imaaday xataa soo ii caynayay ana waxa meher ku xir maya ma xiray waa guursanaya gabadha naftayba ii keentay ba sundus xataa wasuka ma herinaysa ani adeen ani sheekh ku socokaa soo kala gabar runa u maleenay nawa akhlaaq runtay ma kuwa saa ii maleysa gabdhaha raasida waa naxsanaa ba xisaa gabadha goorme nuqata isdahaabe كسو لكن اي عيلو اقف او قرنتا واخو سو خيرا كسو تانك والله انا قبلوغين تلقى كا دوننا صدح قف صدح قف انا ديمن اني هرتني ناق عيناي نين وما قاني مقتين اصحابي عاي مشكو عيني حتى gabar aad tahay dhaha walaashaa nagu dartay ama walaalkaas ninkaasaa iga xanaajiyey ور سبحان الله بقى كاس والله انا رايد كستس يصفي فينا سبحان الله يو ار انذر ليفل ناي قصر ده و هو مدح ادكا ور ما قسليو محوق باجرد ميت تليسا ما قسلا يو حسنا اخرى لو اجرى اخرى راح يسنا ادونك لو اجرى ادونك لو اجرى قف الكود على دائرك تبري ماشي وقرصنا موقتي واو يعني ولو ديغا قف مرك الكو دعدو كل اما حنوسدو كلي واو قف لو ديغايو هاي الى كو جعل موقت هاي صبرك حي واسك ديني اه وحاسد امسنت اميا سندسي انت ايش هو بصاص بصوما لا الكو ما ودين اخر انت هاد لينا واقف كستي عمل كسمك وقد كتبو يا كيرو راح يصير قص عيد راح وحا راح يصير يسوي حي شقيستا ما لكن ده قفك إيمان كلا أو شمس سرط كنا إلى كعب صنع أفكر راح يصنع باي معنتو أنت بس لو مرة راح يزداد وحيال بدل بجر عمل آخر لو شخص إيه باي مع فارم كل يوم تمد وقت أنت شايف فارم كل يوم هذا إيه شاقة نوع عسل نهاية أنا وش ملهين aha tolkeen marka la joogo jimali sheekadaas anaga ma aragtay naqaana tolkeen ba marka la joogna marka caadi isku dhiga sunduseey he bay macan qiyaasa bay macan waxa sheegtaa saddex qof aad dhihi leh tiktok ka fariisay
su'aasha labaad waxay tahay digsi biyo ku jira caawi inaad saa u haysid aad waxay tahay adooba dhihin bedel balaaha ku afweynaata i dhegeyso sabaadii suuqa iga xirteen madaxa waa kaa bedelaya sundise su'aasha saddexaad waxay tahay sundise sheegaysaa qofkaa tiktok ugu necab tahay tiktok qofka ugu necbahay alican qofkaa dhahaysad war waa iga soo horbooday ifkaa kuugu neclahay maxaa maa ad tiktok ku keenay luguguma talagelinin iska bax waa iga soo horbooday qofkaa dhihi lahayd su'aashii kaleeto ku xigtan waxay ahayd digsi biya inaad saa u qaadid su'aashii koobaad waxay ahayd saddex qof tiktok inaad tiraahdid ka bax alican ka baxa ma dhahaysid mid waxaa dhahaysaa tiktok waa kuu baahan hadaa kuu kala dhigdhigo midna waxaa dhahaysaa tiktok maba lagugu talagelinba inaad ermaca waa kusoo khardantay midka afraadna waxaa dhahaysaa 0.5 baad alyacan wax nuh iyo neh lama haysid take your time tiktok ya ugu necbahay tiktok qofaa necaabo u ku jiro exam ya ha cabsan ha heesta mid hadda soo baxay sheikh subxaana allah oo dadka iska caa kaasaa ka fadhiisina tiktok oo ku necbo waxaas anigu kaa sheikh ma ahan wax kale ma haysaa dee kaasaa ka saar la kaas ma subxaana allah soo saas ku haa kaa hor imaana kaas alaan u igu yaacay mogta laakiin qof kale igu khalday sheekh ilaa hadda dooda u haystaa subax kasta fidhiidiisa waa u tagaa comitiya u galaa laakiin kaas waa lasoo ogaaday laygtuu furtay leegta naaguhu leegta u saara ani xataa walaahi ma u saara oo naag ah balaaa waxaa u jeedaa soo laga soo qabanaya mia khaliifa soo loof u saaray fiidoo laga keena u jeeda dadku loofta u saara ani xataa ma u saari kari ninka markii horeeto beforetiisu buu qurux badan yahay maxaa helena anu beforehaddana qayladan dhigu kaa jara adoo meel ku jirta uu ka hor imaana soo kaa allah sise beforetiisu u qurux badan yahay ma aragtay ninku saar lekta miya khaliifa inay ahayd ma umalaynaynin naag kala u haystee laakiin naay adi miya khaliifa maxaa ku bare miya khaliifa hataa barane naay adi miya khaliifa hataa kisibaa barane maya ilaaha kugu dhaari magaceeda naga daa janna ma geliyaa la yiri mogta qofkii naagtaas yaqaani anigu uga aqaani laakiin maare igadaa qosliga inuu u saaray commentiga in lagu soo qara u jeeda alla been hadaada baan rabay inaa sheegt abaa way kaa dhacday mucimaamadaada kor ka fac anaqas laakiin waa garan waaye badda dhex taagane see laakiin ku garan waayena alla walaa ilaahay jecaliska jannada galaya ku jira mdaa alla sundisa jana ma geli jannada yaa weydiisanaa macnaha dhoqon cuntiin sheeka keentee baata jana ma gelis dadka loofta u saara macnahana anaga dadkaas ma sheegi karo dadkaas cadaabta xata jannada maba ursanayaa dadkaas alla waa qusle istakfirla inigu filan ifow ceebde buu macaa naga daadee yaa laiga xiran comitiga waxaa soo qorqorisaane dhinaca sundis ku qoray dhinaca sundisaa laga xiray bareeja aa noqonowallaa adiga ku dhibaysaa
السلام عليكم. وعليكم السلام guys. قفت سؤال بدنا أهنا أكو بدنا آخر أنت هذي قينين وبحياة أيدو كيم ده لسه كسرتي سنتشر رحمة السلام وكاك هذي Thank you. So that's off beside them, guys. Come on. Don't say that. This is my cousin. My guys, let's go find them. Come on. شق انا ما بقي قناة الى انا اي مطر وكو برمي يا موك صقل هذي او شيخ وحا وحا سو علمه كفيت كي ان لصابح يا ليك تي سو اري ما اهان والله انا وحا سو تدرس ذي الله سبحان الله ذا نعاو حقو يقى إبادي الله سبحان الله يو الله سبحان الله وإنه كو فكرة أذي قف هدي كنت بلو فكرة أي واب Of course سبحان الله يو سبحان الله سبحان الله كل جسم سندس عو بخينا يا سبحان الله كل اسبوع عشان صلاه القاوم كرمها ام سفر حد سنت سكول ابل اي سو قرا لابا لابا سؤالك ها مي قنا هرتي رحمه يا هسا دام كان يمت كلا كان حتى نوصل على يمت كلا يمت كلا يدسكو يوالين سيديد فور كلا ما أنا سيديد فور ميل ما فدين كروا أرجم با سيديد تدبادي سفورة ألا ديالا دونتا ساحلة يوكا عبسا أقهل سأقول يا هاي إيسا قار سنتس محاها الدنيا ويديا سنتس عاو أنا إيحر حيران تها ها حلوط القاوم كلا ما كاس كمون أنا عاوية في الحين أنت أمس بيب معن أمس أوصص ليه سيدة تقابة ذكار شانس سؤالوك ويدينا هالمرة كاول أرطرة وكتك ليه قد ما كسب حيث شو سؤالوك ويدينا يقولها نيروبي guys come on يانا رقبة ذن ورقاي وحقني الدرس ذي ما قف كاسما امانيس انا ابو اقلال اني وحس امانته ولا لو سقي تمش عاد سندسي هابا تلفن سوق هذا تلفن هل تلفن الاستعمال هذي كاي وكما بيدين قولي كو اكفر اذي تلفن كنت سوق هذا نمبر نوبع نمبر كاويلي بكوسه الشيقنا نوبع او ستو ستو ساعة ودي قيس النساء هل ويل وعد سندسي سوق رأى